kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale aan ku bilaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u soo gudbiyay xildhibaanada baarlamaanka warqad uu sheegay inuu isku casilay gudoomiyihii baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari waxaanu sidoo kale sheegay inuu baarlamaanka hor imaan doono wariyahayaga cabdirasaaq cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi muqdisho ka soo diray fadhiga xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya oo loo ballansanaa maanta oo isniin ah ajenduhuna uu ahaa ka doodista mooshinka ka dhanka gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa baaqday kadib markii goor hore oo saaka ah uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli sheekh ibraahim muudey oo ah shirgudoonka golaha uu u sheegay xildhibaanadii markaasi yimid xarunta golaha shacabka inuu iscasilay gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari islamarkaana uu u soo dhiibay warqadda istiqaalada xildhibaano ku sugnaa xarunta golaha baarlamaanka oo aan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey inuu cabdiweli sheekh ibraahim muudey ka hor akhriyey warqadda iscasilaadda gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka ee markaasi xarunta gaadhay ayaa la hadlay warbaahinta waxayna soo dhoweeyeen iscasilaadda gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari isnimada iyo maxaan idhaahdaaye leadershipka uu tusiyey gudoomiye jawaari waxaan leenahay mahadsanid taariikhda waxaad u gelaysaa nin odayo soomaali ah odaygaas oo run ahaantii muujiyey waqti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome islamar ahaantaasina uu si sharaf leh qiimo leh uu meesha ugu tegey annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya waqtiga badan ee ummadda soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba marka tanaka aada iyo aada ugu fudud marka gudoomiyihii xilka ka degay gudoomiyihii hore maxamed sheekh cismaan jawaari aada baan usoo dhoweynaynaa muxuu ahaa fududayntaas oo fududeeyey waa nin oday ah waa nin afar sano oo hore baarlamaankii sagaalaad soo hogaaminaya hal sano iyo bilyaalna soo hogaaminaya baarlamaanka marka runtii waxaan ugu mahad celinaynaa intuu xilkaas hay wixii la qabtay oo surmuud u ahaa iyo runtii muxuu ahaa siduu wax usoo hogaamiyey hadda xilligan maanta la joogo waxaan u aragnay xilligii ku habooneyd oo ka hor wareegi lahaa haddaba soo jeedinta laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago eedeen badanna lagu soo eedeeyey runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad saddex isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrnayd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa alxamdulilah maanta ayay soo gabagabowday oo gudoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay oo xilkana kaga tegey runtii waa wax aan ugu mahad celinayo gudoomiye jawaari go-aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelye ah inuu xilka mar kale oga tegey cabdirasaaq cabdulqaadir s b c muqdisho